السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شيخ قيمها قدر انت يا حشمت انا غمضا ملك استود نقل الصعتان دوني داف ايدا اما اتكك سوغنتيين وامر كلا يتحنا تاريخ الشيخ سعاق بن احمد وقيمتي تطبي لباتنات يتحنا تاريخ الشيخ سعاق بن احمد وات الا بك دالعتان يوتيوب شانل كلي اسلام مركاسنا مالين كستاد سيتو سوغلا صعتان اوغو هورين وحما هادنا قولني أسوق ناضي الله سريه سبحانه وتعالى نوصوره قليه إن آن إديكو نبطقبه آنقو نبطقبه آنو هل كان إديكو سوقد منه تاريخ دطعنا شيخ سعاق بن أحمد ما هادنا قالك السكو وحان أم هادنا قنا قراغة تاريخ داني عبد الرساق أقليوني لانتي نوصوره قشان إن آن إديكو سوقد منه وحان آن مرتبة موقنين احترام شرف قدرين يما هادنا قبلارن بآنو هود أمرنينا taawadayaasha kala duwan ee daafaha dunida ku sugan ee iyagu sida tooska ugu xidhan taxanaha taariikhda Sheikh Saad bin Ahmed isla markaasina maalin kasta ka daalacda YouTube channel kani maadna qaasi ka sako waxa barnaamijkani sidan quruxda badan isku kisoo habay isla markaasina sidan idigu soo diyaariyay aniga oo ah Maxamed Xasan Sheikh Maxamed Maxamed Shuba oo waqti dheer galiyay inuu sidan quruxon isku kisoo habay isla markaasina idigu soo gudbiyo waxay diid aad dhinaya isla markaasina aalaabay idin la socodsiya sidii aad nooga barateen daadihii ah barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo sida quruxda badnayd inaad uga barateen idigu sidaa dhin doona qaybta tatabiyo labaatanaad ee taxanaha taariikhda Sheikh Saad bin Ahmed hadal haamal lagama buuxshee daawadayaal balan idii kala baxo idinka iyo daadihii ah barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo halkaas idiga sii wada qaybtii tatabiyo labaatanaad ee taxanaha taariikhda Sheikh Saad bin Ahmed maadsan jubba daawadayaal waxay taxanayeen inoo maraysay qaybtii 62aad oo inoogu joogtay soo dagidii uu shaqsi xaq soo dagay magaalada Mayd hadaba inuu u gudo galno qaybtii 72aad ee taxanayeen Sheikh Saxaq ayaa ogaaday inay goobtani tahay goobtii barakeysneed ee Mayd ee hore loogu sii bishaareeyay wuxuuna markiiba go'aansaday inuu halkaas si joogto ah u dago oo uu ku noolaado inta noloshiisa ka hadhay wuxuuna culimadii la socotay gaarsiiyay inay goobtani tahay tii uu soo socday ee uu weliba sugayay inuu mar un gaaro go'aanka Sheikh Saxaaq ee ahaa inuu goobtaasi mar si joogto ah u daganaan doono ayaa markiiba wada gaadhay reeriyi reer miyiga ahaa ee meel ag daganaa oo idil dadweynaha si goobtaasi ag daganaa waxay ahaayeen kuwa si weyn u qadariya una maamusa culimada waxay si weyn ugu farxeen una soo dhaweeyeen markii ay ogaadeen inuu Sheikh Saxaaq la dagayo oo uu ku dhex noolaanayo sidoo kale waxa ay gabayada carabiga ee uu Sheikh Saxaaq tiriyo muujinayaan sida uu u jeclaystay ciidda dhulkaasi cusub ee uu yimid waxayna gabayadaas iyo qoraaladaasiba si xoogan u ammaanaan si weyn uga mahad sheegtaan dadweynihii uu deegaanka Mayd ugu yimid oo u soo dhaweeyey una sharfay hab qadarin iyo xushmad weyn ku dheehan tahay tusaaleenku uu Sheikh Saxaaq ka kororsaday dhexmuqurashada tasawufka ayaa u sii bidhaamisay inuu goobtaasi Mayd ee uu soo degay si weyn ugu tafirmi doono sidoo kale waxa qoraaladaasi iyo gabayadaasiba ka muuqda inay goobtaasi tahay meesha ay isaga iyo caruurtiisuba kaga nabadgeli doonaan xasuuqa ay madaxda muslimiintu ku hayaan culimada waaweyn ee ahlu beydka ah ee ku abtirsada Xasan iyo Xuseen waxa uu Sheikh Saxaaq yimid magaalada Mayd oo uu soo degay bishii Dulqicda ee sanadkii 583 hijriyada ama 1383 miilaadiga tii uu markaa da'diisu ahayd 59 sanadood iyo 5 bilood ilaa iyo markii uu dhex muqootay cilmiga tasawufka sanadkii 584 hijriyada ama 1383 miilaadiga markii uu guursanin taas oo muddo ka badan 35 sanadood oo uu kala daganaa Seyla, Herer iyo Buraleyda Jarjar waxaa sida dabagalka taariikhda ka muuqda inuu dhaqankaasi guur la'aanta ah uu beddelay mar alaala markii uu soo gaadhay Mayd tiyo laga yaabay inay jiraan tusaaleen uu ka kororsaday marxaladda tasawufka oo uu si bidhaamiyey inuu Mayd si weyn ugu tafirmi doono haddana waxay noo muuqan karaa inay jiraan sababo kale oo uu ku dhiirigelinayay inuu halkaasi ku guursado oo uu ku tafirmo tiyo ay taasi jirto haddana waxay noo muuqdaa in culimadii la socotay badidooda aanay u bogin goobtan uu sheekhii hogaaminayay go'aansaday inuu si joogta u dago oo uu ku guursado culimadaasi ahay 10 sheekh ee la soo gaadhay Mayd
waxa muuqata inay ahaayeen kuwa asal ahaan dhamaantood carab ah oo ka kala yimid dalalka kala duwan ee carabeed waxaana shaqsaha ka baran jireen cilmiyada kala duwan ee diinta islaamka iyagoo muddo ka badan 22 sanadood la socday oo ku xidhnaa tii ay jirto muddadaas dheer ay ku xidhnaayeen shaqsaha haddana waxa muuqata inuu markii uu soo dagay Maid inay badidooda ku adkaatay inay shaqsaha la sii joogaan Maid oo ahayd goob cidla ah oo reer guuraa tira yari ay ku agnool yihiin kuwaas oo afka loo cajami ah ku hadlay sayna hore u soo sheegnay waxa agagaarka Maid deganaa dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqata ah waxayna taariikhda afka la iskugu gudbiyay inoo sheegtaa in reerahaas ay ka tirsanaayeen qabiilka magaalaha kuwaas oo ku dhaqmi jiray dhaqanku shiitig ah inkastoo ay ahaayeen dad muslimiin ah waxa dadkaasi dhaqan u ahaa abtirsiinta odayadii ay ka soo tafiirmeen oo qof kasta la xiftisiin jiray marka uu caruurta yahay qaabkaasi abtirsiinta ku salaysan ayaa qaab dhismeedka bulshadaasi ku dhaqmi jirtay noqday intaasi ka sokow waxay dadka meesha deganay ahaayeen kuwo ku xeel dheer aqoonta saadaasha xidigaha waxay taariikhda afka la iskugu gudbiyaa inoo soo tabinaysaa in boqorkii reeraasi meesha deganaa ee magaalaha ahi uu saadaasha xidigaha ku ogaaday in sheekh ka iman doono dhulka carabtu uu bedeli doono oo uu halkaasi ku tafeermi doono marka uu sheekh saxaaq Meir soo degay ee ay dadweynihii agagaarka ku noolaana arrintaasi ogaadeen ayay qaar ka mid ah kuwii saadaasha xidigaha ku xeel dheera u sheegeen boqorkii reeraha magaalaha ee halkaasi deganaa in sheekh saxaaq soo degay magaalada Meid uu yahay sheekhii la sii saadaaliyey ee saadaasha xidigu sii muujiyeen inuu boqorka magaalaha bedeli doono boqorkii oo ay hadalkaasi dhegaysa ka bateen ayaa go'aansaday inuu u socdaalo dhinaca magaalada Meid si uu u soo arko sheekha loo sheegayo inuu yahay kii bedelayey ee dhulkan ay reerihiisu degan yihiin ku tafirmi doona markii uu soo gaadhay magaalada Meid ee uu sheekh saxaaq la kulmay ayuu boqorkii arkay inuu sheekhani yahay qof ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo aanay naftiisa ka muuqanba wax adduunye jacayl ahi waxaa taasi xigtay inuu sheekh saxaaq kulankoodii ugu horreeyeyba weydiistay gabadh uu dhalay boqorku oo uu ka codsaday inuu u guuriyo taasoo uu markiiba ka aqbalay oo uu siiyey una guuriyey waxaana laga soo tabiyaa inuu ku yidhi kuwii xidigaha saadaalin jiray warma sheekhan ilaahay cibaadadiisa u go'ay ee aan gabadhayda siiyey ayaad igu diraysaan oo aad igu leen waa ninkii arladan aad xukuntid kaa qaadayey ee ku bedelay sheekh saxaaq ayaa gabadhii uu dhalay boqorka magaadluhu halkaasi ku guursaday oo noqday nin la xidid ah boqorkii u talinayay ee madaxda u ahaa reerka ugu xooggan ee reeraha Meid ag degan oo idil waxayna xididnimadaasi cusubi abuurtay inay sii labilaabanto qadarintii iyo tixgelintii reeraha ag degan magaalada Meid ay u hayeen sheekh saxaaq sheekh saxaaq oo himiladiisa ugu weyn ee uu dhulkani usoo degay ahayd inuu ku tafiirmo ayaa guurkii ugu horreeyey noqday mid sannadihii ugu horreeyey midho dhali waayey muddo dhowr sannadood ah ayuu qabay gabadhii uu dhalay boqorka reeraha magaadlaha hase ahaatee gabadhaasi wax caruur ah umay dhalin muddadaasi dhowrka sannadood ah dhowr sannadood kadib ayaa uu sheekh saxaaq la kulmay boqor xabashi ah inta aynu mar kale ku kulmi doono daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudanow qaybtan qaybta xigta waa qaybta 28-aad ee taxanaha taariikhda sheekh saxaaq bin axmed waxaan idinkaga tagayaa isla markaasina naga xusiisina in aanay idi dhaafin qaybta 28-aad ee taxanaha taariikhda sheekh saxaaq bin axmed waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 72-aad ee taxanaha taariikhda sheekh saxaaq bin axmed waxaanan idigu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta haddii allaha awoodda leh uu ogolaado